bsmillahi raxmaan iraxiim assalaamu calaikum waraxmat ullahi wabarakaatu ororyosuuba meel kasta o aad joogtaan daawadayaal kusoo dhowaada bernaamijka maxaa cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna barnaamijka waxaan <imitation> diladda aan ku saari doonnaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonnaa islamarkaana aan uga warrami doonaa qodobada waxaa ka mid ah naadiga liverpool oo maanta isha lagu haynayo islamarkaana la eegayo halka ay ku socdaan sheekooyinkii ugu cajiibsanaa dunida kubadda cagta yaan ka warrami doonaa waxyaabaha aan ku dul istaagi doonnooo kale aad bay u fara badnaan doonaan oy ka mid yihiin kulamadii xalaytoodha dhacay ilaa iyo kulamada maanta kuwa ayay kuwa kale barnaamijka ad kaga bogan doontaan barnaamijku waxataaba gelinaya shirkadda aiphoonnada keenta ee zagsmatphones nairobi kenya aanu ku bilownay qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaana idiin soo gudmin doonaa laakiin kulamadii dhacay nadiga kubadda cagta ee city cristal balas afar gool iyo labo city ayaa ku adkaatay waana kala dharigsantihiin wadaradii uu sameeyey kiven di brun ninkaasoo isagu ku biray xidigaha boqolgooleyda ah ama boqolka gool primier leaga ka dhariyeysa markaana halnaadi weliba rekoorkaasi isagu u gaaray taariikhda buu ka tegayaa astom villa iyo brenfordna way isku barbarteen kadib markii saddex iyo saddexay isgeeyeen benleyna goolbaa looga tallaabsaday everton ayaa jiiday fulamna gooli waxba tguuldaro ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta luton ayaa guuldara maante kaaleyadu ka gaartay kooxda kubadda cagta ee bortmouth ayaguna dilayaan nadiga wolvesna laba goli gool guuldaro baa dhabarka loo saariyey kadib markii kooxda kubada cagta kooxda ay ku horkufeen waxay ahayd kooxda kubadda cagta westham ima miland oo kale saddex bay dhiibtay lazi oo kale goli waxabaa laga adkaaday roma danielo de rosir koorkiisu waa cajiib waxu samanaa inun ba bundusligue haddii aannu egno bayer waa la jiiday kadib markii midadkeedu barlin iyo weliba markaasi magaalooyinka kale bavaria ayaa lagu jiijiiday kadib markii javi alonso gooli waxba isagu uu kaga adkaaday kooxda markaasi yunion baurlin iyaguna waxaa jiijiiday koox yar oo xitaa haydenham layidhaahdo adiguba aan garanaynin isla markaana lababay ku hormareen bafaria saddex baa qalka laga geliyo kaalay ho baa lagu yidhi doortamudna gooliyo waxba guuldarra baa dhabarka loo saariyey istutgard ayay guuldaro kala kulmeen sida kelmadu micno u leedahay kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa kii dhex maray baris igerman a baris in german sheekadeedu ma saalano ambelifbelbaan dhihi karaena waa sheeke xiise loo cajiiba islamarkaana sheekadeedu waa sheeko kale sheekadeedu waa sheeko kale markaa b s g b s g waxa waaye dad meel u socdaa hadad maqli jirta hebel meel buu u socdaa waa taa b s g iyadu meel u socota markaasi b s g waa kaa shaqaysanaysa isla markaana daramaatikaalo bere gool iyo gol baa lagu celiya lakiin barcelona bay u bere tumanayaan horyaalkaas isaga wa iska waa iska ahaanaya lakiin e horyaal waxa waaye sheekada ugu cajiibsan waxay noqonaysaa ishana lagu hayn doono waxa waaye cajiib waay markaaso haddaba nadiga kubedacagtahay b s g ayaa la tilmaamaya iyadu in wacdaro ay samaysay isla markaana gool iyo gool laakiin dhoollatus bay ahayd bandhiggoodu ma xumayn mbabe oo kale isaguna waa la eegayey waxaa u dheriyey goolka horto gongalo ramos ayaa dhariyay caawinta waxaa lahaa mbabe saasoo ay tahay horyaalka waddankaasi

jawaan goolla loo dhiibayaa ha idinka baraitontu wax weyn idinla ah waata iyadu loo beegayo markaasi saakoo benalti ah kay oo isagu dhaliyey haddana caawiyey trusal ayana saddexeeyey saddex goolii waxba waa ka iyagu hogaanka ku naaloonaya saaka horyaalka iyagaa hogaaminaya koob iyo toddobaatan dhibic haddii la garaaco liverboolna rasmiyan bayna u hayn doonaan hogaanka inta dhibanna dhigay ka garaacayaan kadibna horyaalkoodu waa qaadanayaan a de dad samey weya arsenal sannadkan ma indhaha arsenaal xaligtoole ka arkay aah dad lala tartami karo anigu meesha kuma arag dad waxaan arkay cajiiboo sannadkan u diyaarah in ay guulaystaan oo guulaystayaaliiyo jambionis la yihaahdo dad cid kasta oo ka hor timaada burburinaya islamarkaana aan garanaynin waa yar yahay waa weyn yahay waa fiican yahay waa xun yahay waa dhexdhexaad ma garanayaan kaala ii keen way kala cadaynayaan marka waana gudbayan markaasiaj way adag tahay buu yihi arteta mar uu hadlayay wuxuu yidhi tan iyo bishii waad ogeedeen buu yidhi markaasi augosto ee tagtay markaasi ma guuldaraysan mar uu ka hadlayey kooxda liverpool iyo weliba markaasi tartankeedu iyo weliba kulanka u ciyaaree brighton way adag tahay bu yihi markaa kooxda lakiin haddana waxaanu <muchan> ku dadaali doonnaa in aan mustab wanaagsan soo bandhigno difaac iyo weerar fursada baan helno waan lumidna buu yidhi laakiin haddana ekooxdu ma sahlanayn markaasi dabcan wuxuu isaguu yidhi maruu ka hadlaye kulanka muxuu ahaa waxaan ku dadaalaynaa buu yihi arteta waxauu ku ammaanay wiilashiisi wiil kaasi reer sbain wiilasha wacdarada samaynaya ganaris arsenal kuwan madaafiicdu xelxereedkan waa cajiiban la joojin karin islamarkaana cid ka hortegi kartaa ma jirto wuxuu yidhi clinshid wax wanaagsan buu yidhi markaasi awood dheeraada bayna siinaysaa b difaacuumaareed sanadkan y waxba lagama qaban karo

saarukdiis lakiiن dibrun waa sheke kale yaعnي majic sاxr yanي m wa sheke kale markaas yo wxa loo dhacay guriga odaygii ahaa aleسaنdr ezag gurigiisii shalaytole mr uu ciyaarayey inta lo galay bqol kun oo genigii strliنk buu jooga gurigiisi inta loo tegey ba markaa qاc laga kiciyey marka waa loo tgey wa lagu yaacayba markaas guriskayar u macquul wuu degan yahay saga kii jorlinton ma dhaxda baa loo tagoo lagu yaacay lakiin waa lasoo qabqabtay cid kastoo markaasi guriga jarlinton gashayysa markaana kanna waa la baaraya waa la eegi doonaa waxaa l leeyahay frank lambard ayaa macalin u noqon karaya xulka qaranka waddankaasi ingiriiska mar la markaa laasoo hadal qaada ninkano waxaa la tilmaamaya isagu in la eegi doono sida ay noqonayso xaaladiisa marka waan arki doona warkii ugu waaweynaa duniyada kubadda cagta konzelo ayaa leeyahay hal milyan oo yuro ayuu diyaar u yahay inuu kaga tanaasulo ka mushaar ahaan ka waran hal milyan buu diyaar u yahy milyan ayuu isagu rabaa inuu markaasi ka tanaasulo mushaarkasixlaareedka dambe uu isagu sii joogo hal milan ba diyar uha bu yidhi markaasi anigu

madam u maqnaa markaasi weliba dhaawac brighton buu isagu qabay trent alexander arnoud alison diego jota iyagu diyaaumaa kulanka ina markaas ciyaaraan manchester united ayaa mar qura guuleysatay baalaga hala okula liverpoo la ciyaareen horyaalka afar barbaroo guuldarobaa jug lagu siiye markaasi dabcan waxay noqonaysa marka ciyaarta mid la eegi doono sidoo kale ogsoono laba kulano xiriir a m united garaaci kartaa liverpool markii ugu horeysay niyo bishi sebtember waalagu leeyahay guushii rdhamaadka f a caba waxa guushoodii shanaad marka laga hadlayo labaatan kulan iyagu ay kaa hortageen tan iyo kalob inta uu maamulayo soddon iyo afar shuud ayay ku turtay kooxda kubadda cagta liverpool goosha kooxda manchester united kulankii bishii december ee ebriber kagu dhamaaday waana mid ka mid ah kulamada uga adka ee ay xilaareedka ciyaareen

markii ugu dambeysa guuldaraysteen waaa laga hadlay tare intaa ka badan xelareed gudihii waxay had kun sagaal boqol tobaatan io todobadii uh... io tobaatan iyo sideedii shayatinu xumr in hal xilareed ay guuleystaan labiiyo toban guuldaro waxay dhacdeen laba kun afar io toban ila sadex iyo toban ko io aatan labaiyo markaa labaatan labaduba taboberyaal baa xilka laga qaaday

inuu guuleystay afar kulan oo kamida shantiisi kulan marka la eego kooxaha kaalmaha afraad iyagu sa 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 ka sareey uwajaha ma xumayn maaoo waa sababta marka lagu baqayo maanta lverpool waxalaga hadlay sdeeaiyo sadex boqolkiia diic al ay iyagu kubad haysteen kulankii e waana ti ugu ba afarilabilaabay obta diiwaangelinteed markag tokulbaguleys wd oodam trd shasanadauaaawaalagaala goolbay dhalivrooo to ugudabe ciyaara markaasi mid toban ka badan marka la eego koox kasta markaasi lix iyo labaatan dhibcood ayy ku heleen marka gool loga hormaro waa soo noqonayan waa kka qaadanayaan waan arki doonaa ciyaaro kala badan baa jiri doona sheeke yaable baa laga qoray xalay waxaa dhacday wiilashii arsenaal taageerayey ee gabdhahooda guriga uhoyda xalay xalay dhan wawaaye sheeke yaab badan baa ka dhacday kulaha marka ay ala markii la seexan rabay maaragta lajiifarabe waxa <laughs> waye waa lakala jeestay o reer arsenalo xaldan waxay ka fikerayeen kulanka berlebol maxaa dhacay ah ma kuwa ma laqaban doona ma rumaysana kuwa ma united miya miya la aamini karaa ma talala saaran karaa gabdihiina intay saas ufirana xita maxaa ka fikeraya ma mid kale ba markaa caawada lasoo hadashay waxaa l kuwaasidee iyagiina wax ku fekrayanba markaasi ma liverpool yanaga qabta caawo united ma kara shekooyinka qosolka laaa lagaqorba ahyeen cel ba jiri dontaciyaari doonta totnham kareebi yagna wa jiridoon kulama cawjiroonoqons marlenogusoo hores wlba ventusolajir doonta kulamada cajiibka markaas la daawndoono sl markan ish lagu handoono inagoo soo gaarna qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena maxaa cusub waxaan idinkugu henaa yaa yeah, ku guuleystay copadalare sanadkana lagu boqray macalinkii kooxda kubadda cagta barcelona ernesto valverdi aya boğray, sa, steyn, kubka, ahaid, ayaa xale lagu boqray amaba la siiyey kooxdiisa copadalare kadib markii ay ku guuleysteen inay legdaan kooxda kubadda cagta mayorka ciyaar xiise badan oo finalka koobka boqorka ama copadalare ahayd ayaa waxay ahayd mid kamida kuwa ugu xiisaha badnaa ciyaartan waxaa dhexdhexaadinaya markaasi hose munera oisle spein u dhashay stadio la cartokha ayaa lagu markaa martigeliyey ciyaartan marka gool kuwaod waxaa ku horeysay kooxda kubadda cagta ee mayorka daqidhalisa onto daqiqana waa laga berbereeyey markaasi laakiin gool kulaadyo ayaa laisla gaaray afar gool iyo labana waxaa qaaday islamarkaana koobka ku guuleystay atletico bilbo ernesto valverdi waa kaa isagao koob qaaday hadawa kaa kawar ernesto balwerdi waa kaa waxaad ka sheegtaanba e koobkaa isagu lagu boqre xaleytoole warodagii mesi haye sheeka baan idinkaga hayaa mesi yo tolkiisii waa ciyaareen xalay inter miami inter miami xalay waxay soo bandhigtay ciyaar nooxuma akhirusa baa laga dabageyey yadoon akhirusai waa laga dabageyey wax xabaaran baa helay koobkan mels waxaa xiise gaar u leeyahay muugta ishaa lagu hayaa marwalba waxaa layidhahdaa mid kamida kuwa ugu xiisaha badanna waay marka laego latin america markaas laakiin dmxa maxaa soconaya ade messy iyo tolkiisa ayaa beryahan iska ufgufay gaar ahaan o mesy aduu maqnaa waa soo noqday messy marka mescy waa kaa sbag ayaan dhii karanaa marka laego waxay ciyaareen mid kamia kulamadi ugu xiisaha badna inter miami waxay ciyaartay ml sk kulan ka tirsan weliba leonel andres mesy ayaa gool u berbereeyey navaro ayaa ka dhaliyey oo colorado ah kadibna mersy ayaa berbereeyey gool kalebay dhaliyaan laakiin si sieq waa laga berbereeyey toto aya noqons inter miami inter miami waxay ku jirtaa kaalinta afraad markaasadda laby toban dhibcood beeleda hogaanka afar toban baa lagu hayaa gudahan barnaamijkeen waanagant intaankulmi doon banaamijka madamadasar